dhismaha cusub ee ballaarinta iyo casriyeynta dekedda berbera ayaa gebagebo ku dhow. Waxaa lagu wadaa in xadhigga laga jaro sannadkan soo socda ee 2021-ka bishiisa abriil. Dekedda hadda la isticmaalo ayaa dherer ahaan ah 650 mitir, waxaa lagu daray 400 mitir, taasoo dhererka dekedda ka dhigaysa 1,050 mitir, haddii si kale loo yidhaahdana 1 kilomitir iyo 50 mitir. Qaybta cusub ayaa qoto ahaan ka dheer dekeddii hore, taasina waxay u saamaxaysaa inay iman karaan maraakiibta waaweyn ee kontiinarada xambaara. Waxaa intaa dheer barxad weyn oo kontiinarada la dhigayo oo lagu rakibayo wiishashka casriga ah ee badeecadaha rara dejiyana, loona yaqaano RTG sida uu xusayo mareeyaha dekedaha Somaliland. Dekedda cusub ee iminka dhismaheedu socdaa waxa weeye 400 mitir, taa waxaa loogu talagalay container terminal, inay containeradu kasoo degaan. Waxay leedahay 250,000 oo mitir square oo yaadhkii dambe containerada la dhigayay. Insha Allah waxaa lagu rakibi doonaa 8 wiish oo kuwa loo yaqaano RTG-ga, kuwaasoo ah kuwa caloosha ku qaata containerada. Kuwa kale railway-ga ah markab ka soo rogayaana waa 3 wiish oo waaweyn. Draafka qoditaanka dekedda cusub ee container terminalka waxa weeye 18 mitir, taasoo ah standardkii loogu talagalay caalamka maraakiibta cusub ee caalamka. Sida mar kale uu xusayo maareeye Siciid, qorshe ahaan dekeddu waxay noqon doontaa 3 qaybood oo muhiim ah. Dekedda hadda la isticmaalo oo loo qoondeeyey in laga soo dejiyo alaabaha kala duwan ee furfurka ah, tan hadda la dhisay oo ay ku soo xidhmi karaan maraakiibta waaweyn ee kontiinarada badan qaada, iyo dekeddii hore ee Ingiriisku ka tegey oo dibahagaajin lagu samayn doono lagana dhoofin doono xoolaha nool haddii xagga Ilaahay laga helo. Waxaa jirta oo kale, markay 400 mitir ay dhammaato, waxaa la bilaabi doonaa dib u habaynta 650 mitir ee hore aynu lahaan jirnay, taasoo dib u habeyn iyo casreyn lagu samayn doono haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa iyaduna ku xigi doontaa dekeddii yareedee hore Ingiriiska oo iyaduna loogu talagalay in xoolaha nool aynu ka dhoofino, maadaama iminka aanu isku wadna labadoodii, taasoo xooluhu ay yihiin priority-ga koowaad ee dekedda. Marka xoolaha dhoofinayo, shaqada oo dhan waanu joojinaa. Markaa guud ahaan runtii dekedda berberi waxay ka guureysaa waxa loo yaqaano afka qalaad traditional port, waxaana u guureysaa international port. Waxaa la qiyaasaa 35,000 oo markab inay maraan gacanka cadmed sannadkii. Maadaama dekedda berbera la ballaarinayo loona casriyeynayo inay qabato adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in maraakiibtu rarka ay sidaan ku kala beddeshaan, iyo in la sameeyo goobo maraakiibta lagu cilad saaro, iyo sidoo kale inay shaqaalaha halkan ku kala beddeshaan daraaddeed, tiro badan oo maraakiibtaas ka mid ah ayaa la filayaa inay u soo leexdaan dhanka dekedda berbera. Taasina waxaa la fiili karaa inay wax badan ku soo kordhiso dakhliga inaga soo gala dekedda. Berigii hore dhib waxay naga haystay inaan maraakiibta waaweyn ee 10,000 ee container iyo wixii ka badanba sidaa aanay ku soo xidhan kari jirin dekedda. Laakiin marka dhammaato dekedda cusub, insha Allahu maraakiibta toos uga yimaada Singapore, China, Mareykan, meel kasta inay ku soo xidhan karaan, maadaama standardkii draafka ama quditaanka hoose uu yahay kii caalamiga ahaa. Waxaa kaloon ku soo kordhinaynaa in maraakiibta baabulmand maraya ama mandaqada u socda inay ku beddelaan crew-ga wax loo yaqaano, ama shaqaalahooda inay ku beddeli karaan, kana qaadan karaan shaqaalaha cusub intay diyaarad soo raacaan dabeedna, halka iyada lafteeda dakhli uu dalkan uga soo kordhi doono haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloon kusoo kordhin doonaa, rajaynaynaa iyagana wadahadalada inoo socda inaan kusoo kordhino dry dock, goob lagu hagaajiyo ama lagu ribeergareeyo maraakiibta haddii Alla yidhaah,
iyadana shaqo abuur badan insha Allah aan rajaynayno. Waxa kale oo aan doonaynaa inaan ku soo kordhino waxa laala wixii ku xumaada wadada in maanta aan awood u leenahay taageega cusub aan keenay inay ka soo jiidaan ama ay u jiidaan meelaha ugu dhow hadii Allah yiraah halkaana dakhli fara badan oo insha Allah ka soo geli doono dakada barbara. Imika containerada sanadkii yimaada dakadu ay dejisaa rartaa waxa weeye 170 kun oo container. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka la furo dakada cusub inay gaadhaan 450. Hadii Allah yiraah maadaama aanu sameyn doono transshipment containerada inta halka la dhigo maraakiibta ee feederiska ay ka qaadaan si ay ugu qaybiyaan mandaqada. Free zone kale insha Allah sharciigu wuxuu xor yahay baarlamaanka. Marka sharcigaasi dhaafo baarlamaanka hadii Allah yiraah design-kii iyo architect-kii dhamaan way dhan yihiin marka sharciga la baasmareeyo isla labada bilood ee ku xiga waxaan rajaynaynaa in la bilaabo kaasoo ka kooban 12 km laakiin imika 4 km oo kaliya isku era ayaa phase-ka hore la sii bilaabay hadii Allah yiraah. Ugu dambeyna shirkadda Liber oo soo saarta agabka rarka dekedaha ayaa iyaduna boggeeda Facebook 16 bishii ina dhaaftay Abriil ku baahisay inay diyaar yihiin 8 wish oo nooca RTG-ga loo yaqaan oo loo qaadayo dekedda Berbera.